بسم الله الرحمن الرحيم أرداي waxaan ku soo dhawaaneynaa wax loo yaqaan chapter-ka 6aad ee class-keena form 3-ga oo loo yaqaan introduction to carbon and organic compounds. Waxaan qaadanayna maanta casharkiisa koowaad lesson 1 ayaan ka qaadanayna. Casharkaasi waxaan leenahay waa waxa la yiraahdo lesson 1-ka waa carbon and its compounds. Waa kan marka waxaan leenahay carbon and its compounds. Carbon iyo isku dhisida uu ku jiro. Marka hore waxaan leenahay uryaha la yiraahdo carbon. Carbon waa uryo ku jira group-ka 4-aad iyo barrier-ka 2-aad. Waayo waxaan sameyn jirnay carbon markaan ka hadlayno, waan sawiri jirnay shalka 1-aad waxaan oran jirnay 2 electron buu ku qaataa, shalka 2-aadna wuxuu ku qaataa baan oran jirnay 4 electron. Maadaama uryahaasi uu 6 electron leeyahay, sidaa darteed uryahaasi markaan doonayno group-kiisa inaan sheegno, waxaan sheegi jirnay shalka ugu sarreeya wixii ugu jira waana group 4, 4 electron baa ugu jira. Sidoo kale waxaan sheegi jirnay barrier-ka waxay noo sheegay inta shal ee meesha ku sawirano waa barrier 2. Kaasi waxaan oran jirnay marka carbon belongs wuxuu iska leeyahay group-ka la yiraahdo group 4 iyo barrier-ka la yiraahdo barrier 2 in the periodic table. It's the same group, wuxuu la koox yahay waxa loo yaqaan silicon. Haddaba uryahaasi wuxuu leeyahay wax la yiraahdo allotropes of carbon. Allotrope waxaa la yiraahdaa sinji. Allotropes of carbon. Allotropes. Wuxuu leeyahay sinji. Allotropes-ka markaan ka hadlayno, waxaan u qaybinaynaa carbon inuu leeyahay laba qaybood oo waaweyn. Mid waxaa la oranayaa diamond. Diamond. Midka kalena waxaan u bixinaynaa graphite. Diamond iyo graphite allotropes. Sinjiyada carbon waa labada, diamond and graphite. Waxaan leenahay marka allotrope-ku waa maxay? Allotropes waxaan leenahay stability of an element, waa awoodda uu curiyo ku samaynayo more than one form in the same state, in the same physical state ayaa la dhahaa allotropes. Macnaha hal curiye oo u jira in ka badan hal nooc. Carbon hadda laba nooc buu jiraa. Saa darteed waxaan leenahay allotropes, sinji baan leenahay. Waxa la yiraahdo carbon has two allotropes, diamond and graphite. The difference between diamond and graphite allotropes. Farqiga u dhexeeya fiirinayna. Diamond-ka markaan ka hadlayno waxaan leenahay waa hard substance, waa walax adag. Halka graphite-ku ka yahay soft. Graphite-ku waa dhuuxa qalin koobiga iyo dhuuxa qalin baytiriga tooshka. Dhuuxa ku jira ama koobiga qalin pencil-ka waxaan ku qorno dhuuxa ku jira waa graphite. Waxaan leenahay marka waa soft, waa shay jilcan. Laba waxaan leenahay does not conduct electricity. Diamond-ku korontada ma gudbiyo. Halka graphite-ku conduct electricity uu korontada gudbiyo. Halkaasi marka waxba ku jira. Diamond-ka markaan ka hadlayno structure-kiisa sanan u sawirna fiiri. Habada carbon waxa dhinacyada ka haysta carbon 4 ah. 4 carbon oo kala haysta. Carbon-kana 3 idan 4 gacmood buu leeyahay carbon kastaba. Kana waxa ku sii xirmaya 3 carbon oo kale. Kana waxa ku sii xirmaya 3 carbon oo kale. Kana waxa ku sii xirmaya 3 carbon oo kale. Mid walba waxa ku xirmaya marka laga hadlayo structure-ka diamond-ka, carbon kasta 3 carbon oo kala haysta. Saa darteed 4TC electron-ba falgalbi ku jireen. Laakiin graphite-ka marka laga hadlayo, graphite-ka qaabkan baan oranayna. Structure-kiisu noocan u noqonaya. Structure-kiisu noocaas u noqonaya. Nooca markaan u sawirno, halkan carbon baa ka qabsan kara. Carbon, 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 carbon. Fiiri marka. Carbon kastoo meesha yaalla, waxaa u falgalay 3 electron baa u falgalay. Hadda hadaad kaa qabsato, 3-daasaa u falgalay. Kan hadaan qabanno 3, kan 3, mid walba 3. Carbon-kuna wuxuu iska leeyahay 4 electron buu iska leeyahay. Saa darteed, meeshan waxaa ka maqan electron-ka 4-aad baa ka maqan. Electron-ka 4-aad markaa waa electron-ka suurtageliya in korontada la gudbiyo oo ku wareega meesha. Laakiin kan 4TC electron buu way falgaleen. Waxaan leenahay markaa conduct electricity, saa darteed buu korontada u gudbiyaa. Transparent substance waa walax diamond-ku transparent ah oo aragtidu ka gudbto. Halka uu graphite-ku yahay black cubic shay aanan black ah oo aragtidu ka gudbin. Used for jewelry waxaa loo isticmaalaa diamond-ka isqurxinta. Halka graphite-ka loo isticmaalo lubricant and pencils, xayiraynta iyo qalin koobiga dhuuxiisa. Waxaan leenahay marka carbon dioxide waxaa loo yaqaano hawada
iyo air markaan leenahay waa hawada. Hawadaas waxay ka kooban tahay mixture of gases. Gases isku jira ayay hawadu ka kooban tahay air. 78% waa nitrogen. 21% waa oxygen. 1% baa soo haray. 1% other gases baa la yiraahdaa. 1% ayaa carbon wuxuu ka yahay 0.03% carbon. Oo fiirso marka. Waa inta carbon intaas hawada ka yahay. Waxaan leenahay marka air contains small amount of carbon dioxide about 0.03% even though inkastoo aad u yar tahay, it's only small percentage, we could not live without it. Carbon dioxide isagoo inta ka ah meesha oo aad u yar tahay percentage-ka uu ka yahay. Haddana sida ay tahay ma noolaan karno laantii waayo carbon dioxide-ka waxaa isticmaalaya dhirtii balantiski halka inaguna aan u baahanahay balantiska oo dhirtaan isticmaalayno. Waxaan leenahay marka properties of carbon dioxide astaamihiisa waxaa ka mid ah it's a colorless gas with no smell. Waa gaas aan midab lahayn, wax urana aan lahayn. Laba, it's much heavier than air. Hawooyinka marka la isku daro waxaa loo yaqaano labada hawo ugu caansan ay ka mid tahay oxygen-ta iyo nitrogen-tu waa ka culus yahay. Qodobka saddexaad waxaan leenahay it's slightly soluble in water. Xoogaa biyaha uu ku milmo carbon dioxide. Markuu biyaha ku milmo waxaan leenahay carbon dioxide plus water waxaa meesha ka soo baxa carbonic acid. Acid rain waxa la yiraahdo carbonic acid waana weak acid. Waxaa meesha ka soo baxay carbonic acid. Qodobka xigan waxaan leenahay when it's cooled haddii la qaboojiyo carbon dioxide oo la gaarsiiyo -78 heerkulka it turns straight into a solid. Si toosa wuxuu isku bedelaya carbon dioxide gaaskii haddii la qaboojiyo adkuu isku bedelaya. Adkaha carbon dioxide-kan waxaa loo yaqaanaa dry ice. Marka fiiri carbon dioxide-ku wuxuu ka mid yahay shayyada mara sublimation-ka. Oo carbon dioxide waxaa la arkayaa isagoo adka ah oo solid ah waa dry ice. Dry ice baan ayaa la oranayaa wuxuu toos iskugu bedelayaa gaas. Carbon dioxide gaas buu toos iskugu bedelayaa. Haddii la qaboojiyo wuxuu toos iskugu bedelayaa solid adke. Xaaladdan waxaan oran jirnay sublimation tan deposition. Waxaan leenahay marka carbon dioxide dry ice-kaasi faa'iidooyin badan ayuu yeelan karaa sublimation-kaasi xaaladdaasi. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah waxaa loo isticmaalaa waxaa loo yaqaano dabdamiska. Inta wahaanta ku jiro waa adke. Laakiin marka uu tuubada afkeeda ka soo baxo wuxuu noqonayaa gaas cadaana dry ice. Usage-ka carbon dioxide-ka waxaa ka mid ah number one, it's used in a fire extinguishers. Waxaa loo isticmaalaa dabdamiska. Why? Because it removes oxygen around the fire. Wuxuu meesha ka saarayaa oxygen-ti. Oxygen-ti waa shayga dabkan shidaya meesha gubanaysa. Meesha waxaa meesha ka saarayna waa carbon dioxide. Labo, it's good in drinks like cola to make fizzy. Carbon dioxide-ku wuxuu ku jiraa cabitaanada sida Coca-Cola iyo 7-Up iyo Sprite iyo si uu ugu yeelo mid dhandhan leh, fizzy. Carbon dioxide laboratory preparation sida loo diyaarsado carbon dioxide marka la joogo shaybaarka. Laboratory preparation. Shaybaarka marka la joogo carbon dioxide habka lagu diyaarsan karo. Sidee loo diyaarsan karaa gaaska loo yaqaano carbon dioxide? Waa iska cadahay marka waa in la haysto waxa la yiraahdo acid. Plus metal carbonate. Meesha waxaa ka soo baxaya salt plus water plus carbon dioxide. Fiiri marka waxaan leenahay carbon dioxide is prepared in laboratory by the action of dilute hydrochloric acid on calcium carbonate. Waxaa la isticmaalaya acid la yiraahdo hydrochloric acid iyo metal carbonate-ka loo yaqaano calcium carbonate. Meesha waxaa ka soo baxaya carbon dioxide. Equation-keena waa ka marka. Equation-keena meeshaan ku haysano waxaan leenahay waa laboratory preparation of carbon dioxide. Markastoo la rabo carbon dioxide inuu soo baxo waa inaa acid la fal geliya metal carbonate. Haddaba testing for carbon dioxide sidee loo tijaabinayaa? Carbon dioxide marka la tijaabinayo waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay test tijaabo iyo result natiijada soo baxaysa. Carbon dioxide markaan ka hadlayno waxaa la soo qaadanayaa marka koowaad waxa la yiraahdo lime water calcium hydroxide. Lime water waa calcium hydroxide waa clear colorless solution. Waa solution aan midab lahayn. Carbon dioxide marka lagu gareeyo ee carbon dioxide meeshaasi la dhex mariyo that lime water tannis wuxuu isku bedelayaa cloudy ceeryaan oo kale ama milk caana caana ayuu noqonayaa.
وحلينا مركا تست وحل استعمال يا بابلس تجاس ثرو لايم ووتر غاز كله أورية كربون دكسيد وين لدح مريو لايم ووتر كالسيوم هيدروكسيد وحنا ماشى كصوب حيا مركا كالسيوم هيدروكسيد أسوأ كلير كلا لس بهيد وحماشى كصوب حيا لايم ووتر تانيس كلاولي أو ميلك إنه نقد ميد على عدل أما ميد أنا أنا إنه نقدي أو ميد بكي كلير كلا لس كي وماشى كباباي سيكلو لغو تجامين كراوية ترتا كربون دكسيد كا أو حلا سوق هذه كراقوري دب ماشى غاز كربون دكسيد ويلا لود وين وين قري قدب كاسي قدمو ilaa carbon dioxide waxaan iri waxa loo isticmaalaa dabdamiska oo ma taageero gubashada saadirtid waan qori dabkaasi u demo kana waa tijaabo kale oo lagu tijaabin karo waa yahay een waxa loo yaqaan carbonateska carbonateskaasi waxaan leena waa compounds of carbonate ion waa isku dhisye ka kooban waxa loo yaqaan carbonate ion CO3 minus 2 that's called carbonate ion isku dhisyada carbonate ion ka kooban ayaan waxaan u bixinaynaa carbonates carbonates kaasi two important carbonates labada ugu muhiimsan waxa kamida calcium carbonate oo base ah and it's added to the soil waxana loo isticmaalaa carrada in lagu neutralize kareeyo xilliga carradu ay acidic tahay iyo sodium carbonate oo yadna loo isticmaalo softening hard water markay biyo adag yihiin in biyo macaan laga dhigo softening hard water in lagu jilciyo oo biyo lagu macaaneeyo hadaba the properties of carbonates waxa kamida number 1 They are insoluble in water except sodium carbonate, potassium carbonate, and ammonium carbonate. Carbonate is called biyaha kuma milmaan marka laga reebo saddexda. Sodium carbonate, potassium carbonate, and ammonium carbonate. Laba, most metal carbonates decompose when heated into a metal oxide and carbon dioxide. Fiiri, metal carbonates ka inta ugu badan. Metal carbonate ka inta ugu badan. Haddii heat la saaro oo la gubo. waxay u kala jabaan metal oxide bil oxygen wadata balaas iyo carbon dioxide hadaba kala jabinta heatka la isticmaalayo waxa la yiraahdaa thermal decomposition waa decomposition caused by heat thermal decomposition wa kala jabinta oo la isticmaalayo waxa la yiraahdo heatka waxa la leeyahay marka een most inta ugu badan baa la yiri laakiin all carbon metal carbonate leena moron waayo metal carbonates ka oran heerka ma waafaqi karaan waayo biraha firfircoonida badan liisa uma kala jaban laakiin kuwa kala qaabka oo kala jabaya waxa uu kala jabayaan bir oxygen wadata iyo carbon dioxide tusaale hadaan fiirino waxaan meesha ku soo qaadanay calcium carbonate waxa loo kala jabay calcium oxide iyo carbon dioxide metal oxide marka waa calcium oxide iyo carbon dioxide cobalt carbonate ma soo qaadanay waxa loo kala jabay cobalt oxide metal oxide plus carbon dioxide halkaas waxaan leenahay marka carbonateskaasi inta qaabka uu kala jabaysa waa qaybo kamida carbonateska laakiin carbonateska oo dhan heerka ma aqbalaan gaar ahaan group 1 ku ma ogolaadaan halkaas waxaan ugu dhann marka chapter keenii 6aad 10kiisa 1aad ardayay wa salaamu alaykum